الحمد لله رب العالمين صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ما بعد درسنا الوكيل لحي لباتنات كم إذا كتابك حسن المسلم من أذكار الكتاب والسنة أو إسكالها الشيخ سعيد بن علي بن وهف القحطاني رحمه الله تعالى وحين سوغر نعوانك بقول إيا لبات التكبير والتصبيح في سير السفر التكبير اللوينيته الله أكبر إن ليرهده إيوه والتصبيح سبحان ليسك سبحان الله قفك إنو يرهده في سير السفر سعدالك سفرك سعدالك سيد حديث سفرك دي وسعدالك سير كلفت الكيسون وسعدك سفرك أم لسعديوي سفرك ونمرك ووحوي سفرك وي سير كنا وسعدك لسعوني سفرك marka inta la soconayo safarka dhexdiisa in la takbiirsado lana subhanallahiisto qala jabirun jabir wuxuu yiri radiyallahu anhuma kunna waxaan ahayn idaa goorti saacadna aan korno meel dalcad iyo taaga markaan sii korayno kabarna waan takbiiran jirno ilaahi baan weynayn jirre macnaheedu waa maxay meesha dalcadda ahee taagan ee adiga kula weyn ilaahi baa ka weyn meeshaas waidaa goortii nazalnaa aan degno meel haasaan iyo meel hoose aan u sii dhaadhacaynana sabbaxnaa ilaahi baanu hufi jirno waa subxaana laysan jirnayo ilaahi waxaan ka hufi jirnay hoosayn iyo liidnaan intaba ilaahay waa ka hufan yahay subxaana bukhaari baa xadiidkan wariyey marka markii meel sare la korayaan allaahu akbar daadeg markay noqotana subxaanallah ducaa'ul musaafiri idaa asxara ducaa'ul musaafiri qofka socdaalka baryadiisii iyo ducadiisii idaa goortii asxara oo waxa weeyaan waqtiga saxarka gaaro ama habeenkii meel u baryayo wuxuu leeyahay sammaca ha gaarsiiyo saamicun mid wax maqala oo gaarsiiya بحمد الله إله مهدين تيس يو حسن بلائه برواقين تيس وناجد علينا دشن ونو برواقي ربنا رب جانو صاحبنا نلا صاحب أوه إله رفيقنا إلى اليوم ونقو وأفضل إحسان إله نوصم علينا دشن سيدا سو أرنشري نبي وعائذا حالويا همد مغنجلية billaahi alle mina naari naartana ka magangelaya muslim ayaa xadiidkan wariyey macnaha xadiidku uu ka hadlaya sammaca saamicun wuxuu leeyahay alimaamu nawowi laba wej baa lagu wariyaa sammaca in la kordhigo miimka lana shado sammaca la yidhahdo waa sida inoo qoran kan labaadna waxa weeye in miimka la hoos dhigo saamica la yidhaahdo lana fududeeyo oo shadka laga daayo labada wejba waa lagu mariyey samica saamicun iyo sammaca saamicun xaggaasu waa xagga xarakada macnaha uu ka hadlayo oo sammaca saamicun macnaheedu yahay macnaheedu waxa weeye ha gaarsiiyo mid wax maqla hadalkaygan aan ku hadlayo dadka kalena ha gaarsiiyo qaabkaasaa laga wada ama ha ka markhaati kaco mid markhaati kaca ammaanidda ilaahay aan ku ammaanayo barwaaqooyinkuu ii galay iyo nicmooyinkuu ii siiyey sidaasuu ka wadaa hadalkaygaas ilaahay aan ammaanayo dadku ha maqleen oo ilaahay aan uga mahadnaqayo inuu abaal iyo wanaag iyo barwaaqo ii galay sidaasoo kale marka laga wada ayib ilaahay marka barwaaqooyin badan buu kuu galay ilaahay uga shukri alxamdulilaahi dheh dadku ama ha maqleen ama aysan maqlin ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadi ilaahay xumaan ka huf cadaabkiisa ka magangal sidaasaa laga wada marka wa afdil calaynaa waxa weeye ilaahu nicamkaaga iyo barwaaqooyinkaaga noo ziyaadi caa'idan billaahi min annaarina dee waxa weeye ilaahay baa naar laga magangelayaa iyo wax walbeeto oo nicamka ilaahay kaa zuuliya adducaa'u ducada la akhrisanayo ama qofku uu akhrisanayo
إذا قرتي نزل ودقو منزلا ميل الدقو في سفر سعداء لحدي أو غيره أما سفر بميل عن هاي قري بعد دكتي قري جاء دكتي لما مدون بانقون قف مسافر أو سعطاء عطاي أو لوج يهوتيل يميل أسود دقي أما قف ديجان عادي هو قري انتك قري ميل دقي إن عطاي كي دوني بهان قتي قري جاء دكتي دعاء الله آخر سنة هيا شرته أعوذ وحن مجن جليا بكلمات الله إلهي كلموين كيسا أطاماتي أرميس كتران من شر ما شيء شرك بانا كم قنقل يا خلق إلهي أو أبو ري إن حديث كان خولة بنت حكيم صحابي اللي رهدا ورني سوحي لها ده أول كي سناها من نزل منزلا ميلا دقا غفكي دقا ثم قال أعوذ بالله أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق دعا أن أخرسته لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك قريقا أذكارت أوكو أخرستي أنت أودقين يهي وحبيبو سو قاري مايان إلا أو قريقا كقور كورهم بقريقا كنتم سنة هدا دقنيد مركي أدقي سنة أذكارت أخرستي وحر سحرانت لبكو سو قاري ماي مركي الولاي معنى يضم أغير كو إيمان ميسو لبكو هدو حتى كو إيمادو ودب وطا لطفين إلهي إلهي ركو لمريوه أو لبكي قاف كاد أواجه لهيد أو وهرتق لهيد أو لطقم لهيد بإلهي كواف جنية كلموين كإلهينا وصفة صفات كيسا كمدو أن مخلوق معها وهي مخلوق لما مغنقلين مغنقلك النوعانا ذكر الرجوع من السفر ذكر الرجوع صلاب شضا حسكي دي من السفر سفر كلاغا سولابن يقفكو مركو سفر كسولابتو ادكارت يدعو على واخر سنه يكبر تكبير سنيا على كل شرف ميل كستو تاغا دوشيد شرف كو ميشا ساري ميل كستو سريسا دوشيد مركو مريو تكبير سواتا هدي سومرين الله اكبر ايو ارانيا ثلاثه تكبيرات صدح تكبيرات الله اكبر الله اكبر الله اكبر ثم يقول وحو أرانا يا غفكو لا إله معبود حق لقعبدا مجر إلا الله ألا ما هنه وحده إلهي كلي حالو يهي لا شريك عد وحلو داكتا له الله ما السقنان له الله وحا السقنا ذي الملك بغرتوي وله الله وحا السقنا ذي الحمد مهاد وهو ألنا على كل شيء وحو لبقدير متكروي آيبون كوان قون ايان نهي تائبون كوة توبت كين ايان نهو دنوبتي كتوبت كين اي عابدون كوة عابد ايان نهي إلهي او مخلصين او عبادة إلهي او برحتر اي لربنا ربك ان حابدون كوة مهدين ايان نهي صدق او ارن شيغي الله اكرن شيغو كدبي الله ألا وعده بلنغات كيسي ونصر وأجرجار عبده أدون كيسي وهزم وجبي الأحزاب إسبهيسي وحده كل يحلوية ماشاء النبي كسر نقض هدي دولان تهي يحج هدي تهي يسافر عادي وإسكام مباح هدي تهي مركز تو سفر كسر نقر يدعى له آخر سنتري بخاري مسلم بان وريي ما محيب يقول ورنا يا من روحي أتاء إيماده أصغى أمر أرن كاسو يسره فرح قلين إياه أو يكرهه أما أكهان يؤدبسان إياه أرن أتفرح ديها دو كو إيماده كل سوء قدبون أرن أتكو فرح سنتها أما وح أدبسان إيسو كهان يسيد أكو إيماده حضرا كان وحوها النبي نبي صلى الله عليه وسلم إذا قورتي أتاء إيماده النبي الأمر أرنك يسر حالو يا ميد فرح جلنا يا أرنك سهون نبيك قال النبي وحورن شر الحمد ماض لله إله بأصغنات الذي الله صوب بنعمته أسق برواقين تيسة تتم ويكون ميسر ميسي الصالحات وحيالها ونواكسن وإذا قرتي أتاوي ماذا هو نبيك الأمر أرن يكره حالو أرنك كهسن أيوه قال وحور النبي وحورن شر الحمد ماضي لله إله بأصغنات على كل حال حالتك صدوشيه حمدين تا إلهي لغم هذين يا مركي برواغا هذه الشيد وحمدين عربك أوهو عربك أتكه ليس الحمد لله
ومد اللباد وحمدين قلبك هو قلبك كسوف لي سيله قلبك رأتك يوم هذه نسيب رواقين وكسيي الله صو نعموين كيسة صالحات كي وحيا له ورناك سنة كودا ما يسترمان صالحات كاوحا إسلسو قليا وحي وناك سنة الدينيد يا وحي وناك سنة الدنيا الله مدبو إسلسو قليا نعمة وناك سنة الدنيا كودا ما يسترانتي إلهي باكسيي مد الدنيا وكودا ما يسترانتين إلهي باكسيي مد الدنيا مد دينيد الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات قريبتا كسابسا لبات مركي كسو وجهد إنا ترى الحمد لله على كل حال حالات كستا إلهي باب مهاتسا وحي فعلو عن سمييو يا وحي قولو عن كهاد الله أما ها حمادين أما ها سمادين لكن مروا البيل هو مهاتسيه وحان أدين بكاسو فل لب كان قول عيهدو يهي لب قولي يهي لب فعل هدو يهي مروا البيل هو محمود الله مهاتيه مركا مركا لبات كقول عدنا الحمد لله مركا ضيف يشينا الحمد لله مؤمن كان اسكلا هوشا سيدا نبي جنانا إن بري صلى الله عليه وسلم فحديث صحيح حديث كاني فضل الصلاة كسليد فضل جيدي على النبي نبي قال وصلي صلى الله عليه وسلم إن نبي قال وصلي فضل يا إله بهاي هذا قهر بروح كسوة المعنى قال النبي نبي روحي صلى الله عليه وسلم من روحي صلى كسلي علي دشيدة صلاة هل كل صليت هل مر النبي كسلي عليه الصلاة والسلام صلى وحا كسلينا يا الله الله وحو كسلينا يا عليه روحا دشيسا بها كسليدا وري كسلي سبب كذا عشرا طلنشر مسلم بحديث كوري هذه مركه وحا سوريستا نبي محمد مركه هل مر كسلي داي هذه ان هبل الهي انو كوغو سلي 10 شهر oo salinta ilaahay uu kugu salinaya naxariis iyo amaan iyo sharfid uu kuma muusay ay tahay wa qaal wuxuu nabiga sallallahu alayhi wa sallama la taj'aluha kayelina qabri habashayda ciidan meel lagu soo noqnoqdo lagu cibaadeysto ciidu sanadkii mar bay soo noqotaa sanadkii mar bay wax sidaas oo kale taa waa hadayta ciidii sanawiga oo nabiga qabrigiisa aad cibaad ahaan u soo noqnoqtaan mar walbeeta ba ka dhiganina qofkii nabiga qabrigiisa soo booqanayo ama kaag dhawaa meeshii intay imid cibaado kale u yimid soo booqday nabiga sax sallallahu alayhi wasallam laakiin in dad qabrigeega laga dhigto meel ciid ah ha sameeyne nabiga sallallahu alayhi wasallam wa sallu igu salli calaya dushayda fa inna salatakum tukashidinu ma halkaan fa inna salatakum kusalliidina adigu sallinaysaan tabluguni way soo gaaraysaa حيث مال الله على ماشي كنتم هذا هاتان أبو داود أحمد ويوري الحديث كان معنى هذا هو ما حي مساجد كان النبي جم مدينة قف ككوا دجن جريها كل دجن دجن هي مساجد كان سجس كون يروي قف كي إله كجس ليا هي قف كي هلك كجس ليا لبعض بصلي قد النبي جاري عليه الصلاة والسلام وحين كوكلا أجر بنانا يان هبد سيد إله لو كلا دوي هاي إخلاص كلا كلا في عين هاي صلي الله لا إيمان قديش شدي سو كلا في عين هاي aynu kaasuna ardul hijaz joogo kanina oo afrika meel uu halkaas dambeysa joogo waxa weeyaan ajarku ku kala fogaan maayo ajarku ku kala fogaan maayo marka nabiga sallallahu alayhi wasallam baan u aadahay madiina inaan ku soo saliyo ma halkaaga adoo joogad ku salin waxa weeyaan way gaareysa wa qala nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam al bakhilu ruha bakhilka ah man ruux weeye dhukirtu la igu sheegay عنده أكتي سو نبي جمع عيسى أما تلمان أولي يهيب على الوقت أكشي غف مركز سو نبي جكو سلين روح عصاب بخيلة أو فلم يصلي أن يوصل لين علي يدو شير تربيدي أي حديث كان وريي بخيل هذا المغش واقع سبب توحى ويا إنه نبي جكو سلي يا إنه يوحود في ساعة سجى ما هنا وحبك قديم ما يسو قف كمرك نبي محمد كو سلين تيسا كبا خيلي حولنا بحن ومايف وقال صلى الله عليه وسلم الرسول كوحو يري إن لله الله وحا أسوغ نادي ملائكة ملائك سياحين إوريغة ملائك اسكو وريغ تأيو إلهي لي في الأرض اللوك الحديث ووريغتان لو أنا يسكو وريغي أما وريغتان بضان يبلغوني ويسوغ أرسينيان من أمتي أمضي ذا حق هذا السلام سلام أي إسوغ أرسينيان وملائكة سكو وريجيسة قف كسو ومد النبي محمد كم ده النبي محمد كوسليه دافع عالم كتشوجة
malaa'igtaasaa nebiga gaarsiinaysa nebi maxamed oo hebel hebel baa kugu soo seliyay. Hadda ka hor baan wax ka niri, ka soo hadal hawsha. Wa qaala sallallahu calayhi wasalam, Nasaa'i baan xadiidka wariyey, rasuulku wuxuu yidhi maa min axadin, qof ma jiro qofkaasoo yusallimu isalaamaya calaya dushayda il hal ogaada salliga nebiga iyo salaantiisu labadaba qur-aanka walayna fara. Innaga waxaa laga yaabaa waxaynu naqaanaa salliga bas, allahuma salli calaa maxamed, allahuma salli, laakiin sallimidda nebiga assalaamu calayka iyo allahuma salli wasallim iyo waxa sallimidda nebiga in la salaamaa waa qeyb iyaduna cibaado ah. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka waana la salaamayaa waa lagu salinayaa nebiga sal alay wasalam. Marka qof isalaamaa ma jiro calaya dushayda ilaa radda wuu soo celinayaa allaahu alle calaya dushayda ruuxii naftayda. Markastoo hebel ku saliya nebiga sal allahu alayhi wasalam ilaahay naftiisa nebi maxamed uu soo celinaya xataa arudda ilaa aan u jawaabo u jawaab celiya calayhi ruuxa dushiisa assalaama salaamti. Qofkii isalaamay oo yidhi assalaamu calayka ayuha nabiyu nafta ay soo gelaysa, markaasaan u jawaabaya aniguna u ducaynaya adigana khayr allaha ku siiyo, ilaahay ha ku ammaano, wanaag allaha ku siiyo. Nebi maxamed baa kusoo ducaynaya qabriga dhexdiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka qof nebigiisa calaaqo iyo xiriir lolaho nebigu u ducaynayaad noqonaysaa. Faa'iidooyinka culimmadu ka sheegeen iyo afartankii faa'iidana hadda ka hor baynu soo tilmaanay kitaabka dhexdiisa. ducada boqol iyo sideed ciwaanka boqol iyo sideedaad ifshaau salaami salaanta faafinteeda wey, in salaanta la faafiyo islaamka. qaala rasuulullaahi rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama laa tadkhuluu geli maysaan aljannata jannada xataa tu'minuu ilaa aad iimaan yeelataan oo ilaahay rumaysaan. waa hadal dhab ah, qof aan iimaan lahayn janno ilaahay ma gelayo, qaacidaa qabso. walaa tu'minuu iimaan saxoo dhammaystirana ma yeelanaysaan xataa taxaabuu ilaa aad iska jeclaataan. jacaylkii caashiqa maaha raggii dumarku is jeclaan jireen, jacaylkan waa jacayl diineed weeye, waxa laga hadlahayo jacayl diineed oo qofkan waxaad u jeceshahay liajli ilaahi iyo dar ilaahay ay tahay weeye, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqday. awalaa adullukum miyaanan idin tusinayn calaa shay-in shay dushi shaygaasoo idaa goortii facaltumuu haddaad samaysaan huwa asaga taxababtu aad isjeclaanaysaan. waxay yidhaahdeen haa. qaala nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam afshuu faafiya assalaama salaamta baynakum dhexdiinna, salaamta dhexdiinna faafiya. muslim iyo axmed baa wariyey thalaathun saddex waxyaalood man ruuxii jamaca kulmiyahunna ayaga faqad jamaca wuu kulmiyey aliimaana iimaankii waa aruuriyey qofkaas. kow alinsaafu garsoorid min nafsika naftaada aad ka garsoortid oo naftaada cadaalad aad kula dhaqantid. wa badlu salaami iyo salaanta faafinteeda waa labo lilcaalami unka oo dhan salaanta la gaarsiiyo muslimiinta. iyo walinfaaqu bixin min aliqtaari adigoo faqiir ah, faqrinimo xaggeed aad wax ka bixisay adigoo iskaba gacan yaraada oo faqiir ah wixii aad haysatay inaad wax ka hortid. wacan cabdillaahi bni camrin waxaa laga wariyay radi allahu canhumaa anna rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama ayu lislaami islaamka keebaa khayrun ugu khayr badan, acmaasha islaamka dhexdiisa la qabta maxaa ugu khayr badan. qaala nebigu wuxuu yidhi tudcimu waad quudinaysaa aacaama raashinka masaakiinta iyo dadkaad caawinaysaa. kow wa taqra waad akhrinaysaa assalaama salaamtana waad gaarsiin oo akhrin calaa man qofka carafta aad garanaysid iyo waman qofka lam tacrif aadan garanaynba. bukhaari baa wariyey iyo muslim. waxaan tilmaami doonaa labaatan faa'iido iyo fadli oo isku dhex jira oo ay leedahay salaamta islaamka oo la faafiyo. kow waxaa ka ah qofka salaanta faafiya salaamta islaamka wuxuu ateecay ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qof ilaahay ateecay oo warka ilaahay qaatay oo ilaahay baa markuu ka hadlayay guryaha markaad gelaysaan waxa wanaa iska gelinina waxaa ka dambeeyey xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha ilaa aad idan dalabtaan dadka guryaha degana aad salaantaan. waxaadna ogaataa
salaamta islaamka iyo salaamaha dadka kaleeto farqi weyn baa u dhexeeya. carabtu waagii horeeto waxay oran jireen subax wanaagsan iyo galab wanaagsan, soomaaliduna waa yaqaana. adduunka caalamka luqooyinka lagu hadlo iyo bulshooyinkuna salaamo u gooni ay leeyihiin, habaari iyo howariyo qolyo waxbay tiraada, qolyo waxbay isku salaanta. salaamaha noocaasa salaanta islaamka ka fiican. sababtuna waxa weeye, haddaan hadda ku idhaahdo subax wanaagsan, kumana ducayn, kumana habaarin, subax wanaagsan un baa ku yiri. kaba soo qaad binaan kuu duciyo aan ku idhaahdo subaxa ha kuu wanaagsanaado, galabkii iyo duhurkii lama socoto iyo habeenkii. galabkii baan ku imid galab wanaagsan ama galabku ha kuu fiicnaado, waa hal waqti. laakiin waxaad fiirisaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. salaamta islaamku laba waxyaalood bay kulaansatay, waana labada waxyaalood oo qof walbo oo nool oo aadamaha uu raadinayo. waa maxay wixii shar ah inaad ka badbaadid ama lagugu duceeyo in ilaahay kaa badbaadiyo, wixii khayr oo aad jeceshahayna ilaahay uu ku siiyo. markuu qofkaanu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, dushiina nabadgelya ha ahaato wax kasta oo dhib ah oo aafa ah oo musiibo ah, ilaahay ha idinka badbaadiyo wey. waa sharkii oo la iska xijaabay wey. waraxmatullaahi wabarakaatuhuna waa wixii khayrahu aad rabto oo raxmad alle iyo barakooyina ilaahay inuu ku siiyo. wixii shar ood rabtid ka baqaysa inaad ka badbaadid laguguna duceeyo, wixii khayr oo aad filanaysana lagugu duceeyo ilaahay inuu ku siiyo. salaamta islaamka labadaasay kulaasatay, waana waqti walba iyo xilli walba lagu ducaynayo. laakiin markaan kora subax waa kuu fiicnaado, waa wax subax bas ah waa kuu fiicnaado maxay marka salaamta islaamka wax walba ka fiican. qodobka koowaad marka waxa weeye, ilaahay buu aatiyacay qofka salaamta faafinaya. salaamta islaamkana waa sheegna waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. qodobka labaad oo faa'iida labaadii waxa weeye, qofkii salaanta faafiya rasuulka ilaahay buu aatiyacay sallallahu calayhi wasalam, oo inuu rasuulkii aatiyacay. haddeera xadiidkan waxaa ka mid ahaa afshu salaama baynakum, dhexdiina salaamta faafiya. dadka qaar baa laga yaabaa inuu ku yidhaha war salaanta waa naga badisaniyo, soo adiga haddeer naga tegey. soo moogi nebigu inuu yidhi labada qof oo wada socota ayagoo wada socday, hadduu geed soo kala dhex galo, geed bay dhinacyada kaa laabteen, markaasaa xagga la isaga soo bax, hal isa salaama leh. innagii wada soconay oo masaajka laga yaabo qaybna sigiska inay ka baxday, qaybna sabanka, haddaan xagga isugu nimaano, assalaamu calaykum. xagga kale haddaan la isugu yimid, assalaamu calaykum. adar waa igu badbadataa laga yaaba qaarkood inay ku yidhaahdaan. waxaaba laga yaabaa in lagu arkaba shaxaadoon, ninkaas salaanta wax kale u badin mahayo, waxba la socda hebel yaa qolyo asala waa saas weeye. marka ogaada qolo ma leh oo guru ma leh oo rag ma leh oo dumar ma leh, waa salaan caalami ah, taxiyatan mubaarakatan ilaahay ku magacaabay, waa salaan barakaysan min cindillaahi bayna ka hatay ilaahay agtiisa. qodobka marka waa in sidaa loo fahmo, la faafiyo afshu salaama baynakum buu nebigu inooga tegaye, faafi amarkaa nebiga sal ly slam. qofkii sidaa sameeyey sunna nebiga waa aatiicay sal allahu calayhi wasalam. waa midda saddexaad iyo faa'iidada saddexaade, salaamta faafinteedu waxay keenaysaa ilaahay dembigaba inuu kugu dhaafaba salaamta aad faafinaysid iyo radinteeda. oo nebigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna min muujibaati almaqfirati badla assalaami wa xusna alkalaam, waxyaalaha ilaahay dembi dhaafkiisa iyo maqfiradiisa waajibiya waxaa ka mid ah oo laasimiya salaamta in la faafiyo, hadalkana la hagaagsado, oraahna la kala dhihi og, ilaahna la kala bari og. markaa dadka la hadlaysid si haboon ee gubanimo leh ee sarriigasho leh inaad u hadashid oo hadalkaaga qurxsatid, waa qayb ka mid a waxyaalaha jannada ilah lagu galo qofka muminka uu ku galay. waana midda qur-aankeenu nagu tarbiyeeyo, waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag ku dhaha, gaal iyo muslimba, oo hadalkaagu wanaagsan yahayo, carabkaagu toosan yahayo, akhlaaqaadu hagaagsan tahay. marka faa'iidada saddexaad waxay noqotay waaba wax waajibinaya jannada ilaahay inaad ku gashid. faa'iidada afraadi waxa weeye, waxay keenaysaa inay dadka muslimiinta ahee salaanta isku faafinaya isjeclaadaan. oo haddeeraad waxaad arkaysay, awalaa adullukum calaa shay-in idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aad ilaahay dartii isu jeclaanaysaan? jawaabtu waa haa. waa maxay? afshu salaama baynakum. marka waa wax muslimiintu ay isku jeclaanayaano quluubtooda isu soo dhowaynaysa. faa'iidada shanaad oo ay salaamtu leedahay, salaamtu waxay ka mid tahay waa salaamta islaamkee
سلامك أهل الجنة هو إسكو سلاما قرآن كان الله كشيغة تحييتهم فيها سلام سلامي دوضا إيسا سلاما جنة دحدة دواء السلام السلام عليكم إيسا رهدانو إيسا سلاما مركا أهل الجنة وحي إسكو سلاميين بعد أدو أدوين كتشوغ أهل أدويه إسكو سلاما يامبا وابغا نادو في عنا صوبانوي وحال فائدة اللي حادي تهي أو سلام تفايدوين كيدا كم ده أعماش ذاتك مؤمنين تهي أي سميان عبادوين كاه وإله كرة لجليان أعماش أبو خير كبضان أيه كتر سنتها وصيك كتر سنتها دي النبي جينا مركي لوي دي هذا الحديث كان آخرية إني أي الإسلام خير إسلام كأعماش سنبي محمد وكي أبو خير بضان نبي بوحي لتطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف طعامك يرهاشين كنواد بحين سلامتنا واد جارسين يسا عدد قرن يسا عدد قرن انت واد جارسين مركا أعماشا إنو قبنا إنو وح وخير كبدا أيه كمي تهي فافين تهي سلامت لفافيو سلامت لفافي إسلامك فإذا دا تضباد دادك ديق سياشا إيه قعان تفران إيه دون تواناكسان إيه نصب كلو يقانو نصب نمو ما هاتي سوماليو تقانو يلي هبل لو وقون هبل لو ونصب طفك في عالي وببتا أح دغن كيسا وحا كمي دا سلامت إنو فافيو وحا قيل لغا قادا had deerad waxaad arkaysay nabigu inuu yiri sallallahu alayhi wa sallam waxa kamida inuu nabigu yiri abkhalu naasi man bakhila bis salaam kii hore salli waha dadka waxa ugu bakhilsan qofkii salaamta ku bakhil assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh xikay la tagaysa walaalka wad duceysa ilaahay ku naxariisto ilaahay ku nabad galiyo ilaahay waxa weyn barakadu shaada hayelo bal fiir wal daqay gudeen asaguna intii kale ku guriday haya baraka iyo khayra وعليك السلام ورحمة الله وبركاته محبة يتعيلك يا قلبي فرنانتا مركا دادك بخيلين تاهي سلامتا مفافيان دادك ديق سياشانا سلامتا يفافيان فإذا دا تضباد وحكم ده سلامتا الله فافيو أسباب تأبوين إي جنة إله القم تيشت سيدا أويد بنبي الشيخ صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وسلوا بالليل والناس النيام تدخل الجنة بسلام دادو وحي وهر يا النبي صلى الله عليه وسلم مركو مقالة مدينة صوغلي نين صحابي حديث كأوريني مركو وهر يسو النبي مدينة صوغلي أنا أنا مدوير وحي نكتيد وكسو دعضي أو النبي قدتك كلاها اللي وحي دادو سلام تفافية قعان فرناد وضدك وحتر وعنتد وحكب بحية حبينك دادك مركو هرداد وحويان سيحانا يان ولديان إذنك وحد سميسان تكذا جنة إله بعد واحد كوج ليس أنا بتقولي إذن كون واحد يبقى عرق وأن عذاب عرق والرفاة عرق أي جنة إله جلسة بسلا نبتقولي أتكوج ليس طيب وفائدة مركة تاسينا وكم ده أسبابها هو إنه جنة إله الوجج لا كم تهي إن سلام تلفا فيه قلوب كسجالات أما فائدة السجالات سلام تفافين تيد واحد كم تها وينين لو وينين يو إلهي مجيء سبحانه وتعالى والنبي قال دتك الله هذا يا وحي ردده سلام إيه جاء اسمه جاء إلهي مجعيدي سو كمدي إلهينا رلكو أسود تشي ومجع رلكو كاني أفشو السلام تسلمو سلام تفافية واد بدباد إساني مجع عاس إلهي أهلا كفافية السلام كا بدباد إلهي كسينا يا سبحانه وتعالى فإذا تمناد أو سلام تو إله ظهي الله فافيه وحي أمان كتهي وأنا بتجلي سلامت ما قد عذاب أنا بتجلي يابا سببته أما يشل الله كهنا يبقى وحي تهي سلام سيدا أويد النبي قل يا صلى الله عليه وسلم أفشو السلام تسلمو سلام تفافية وأد بتبادي ساني كي هو روحها سلامت من أسماء الله بكم ديها أفشو السلام سلام تفافية بينكم لحدين marka waa magac ilaahay la soo dajiyo oo la dhiri waxa weeyaan lagu dhaqmayo aha kanina waxa weeye waa amaan iyo nabadgelyo meesha laga keenay waa salaama iyo nabadgelyo marka faafiyo waa nabadgelaysaane faa'iidada 12aad oo salaanta in la faafiyo laga dhaxlaya waxa laga dhaxlaa sarreyn sharaf gubannimo sida awgeed ba xadiith wuxuu ku soo arooray afshu salaama kay ta'lu سلامت فافية ساد أسر نقطان وأنتم العلوم سقران كلكم بشيئين ساد أشر في وناجي يلتان وكر النقطان فافية سلامت فإذا اللي بيه تبناد أو سلامت ولا فافية إلى هذا هي
waxay soo jiidaa salaamta oo la faafiyo xasanaadka. Qofka walaalkaa oo muslimka ahad waxaad sabab ugu noqonaysaa inuu qofkaasi xasanaad iyo wanaag helo waa haddii uu kaa radiyo salaanta. Sidaa awgeed baa nebigu sheegay sallallahu calayhi wasallam, ninka muslimka ahi hadduu meel inta yimaado dad uu salaamo oo salaamtii ay ka radiyaan, kaana lahu calayhim fadlu darajatin bitadkiirihi iyahu salaam. Salaam buu dad inta u yimid buu salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ayana waa ka qaadeen. Asagaa wuxuu leeyahay ninkaasi dheeraad fadlihu ayaga dheeri, sababtoo ah wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu inay yidhaahdaan oo khayraadkan iyo ajarkan iyo sawaabkan ay ku hadlaan asagaa sabab u ah. haddaysan ka radin ka war, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, intuu yidhi waxay sireen kar waa idinku hoyanayaaye ka aamusa shibbay ka yidhaahdeen. Hadday kaa radin waayaan cid ayaga ka khayr badan buu ilaahay u tala saartay oo kaa radisa adiga, ayagiina meel daran iyo shaydaan bay gacanta u gelayaan. Marka in dadkii la xasuusiyo xataa ayaa darajo ku yeelanaysaaba iyo wanaag ku gaaraysa. Faa'iidada waxaa weeyaan 13aad, waxaad ku guulaysanaysaa haddaad salaanta faafisid khayr badnaan ruux ducaa qaba inaad taho barakaysano weliba khayr badan. sidaa awgeed buu nebigu leeyahay sallallahu calayhi wasallam, khayrukum man atcama aلطacaama waradda salaam, waxaa idinku khayr badan dadka deeqsiyaasha ahoo gacanta furan oo masaakiinta caawiya salaamtana radiyo. haddii la salaamo salaamta radiya, maxaa umalaysaa kii salaamtaba bilaabayba? faa'iidada 14aad, salaamta in la faafiyo faa'iidada ay leedahayba waxaa dareensan oo ku baraarugsan gaalada. sidaa awgeed bay muslimiinta ku nicib yihiin inay salaanta isku faafiyaan oo kala dagaalamaan. waana midda nebigeenu sheegay, ina alyahuuda, qolyaha yahuudeed, layaxsuduunakum cala assalaami waalta'miin, salaamta aada isa salaamaysaan iyo imaamku markuu yidhahdo kayril maqduubi calayhim waladdaliin, aamiinta aad leedihiin, labadaa yuhuudi say idinku xasada wixii idinku xasada lama arko. sababtu waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa duco aad walaalkaa u ducaysay, asna intiibuu kuu socliyo qof walba kuu la kulma hadduu u duceeyo muslimiinna la yahay waxay badanta waxa badan inta wax la aqbalaya ilaahay agtiisa ka badan, inta wax la aqbalayo ilaahay agtiisa oo wax ka aqbalayo aad bay u tiro badan yihiin muslimiintaas. hadda inaan raxmad helno oo nabad galno oo shar ka magangalno ka badbaadno oo shayaadiin ka badbaadno oo sharka inala maagayin yahuud iyo kristaan iyo kayrkood baad ka badbaadin ayagu kulama rabaan. kayril maqduubi calayhim waladdaaliina waxay aayaddu ka hadlaysaa waa yahuud iyo kristaan, kuwaad u carootay iyo kuwa waxa weeyaan dhunsan waddadoodii waddaan ahayn ilaahu naqaasiyo waddada toosana. aamiin, aamiintaadii iyo tii malaa'igta iyo tii imaamka iswaafaqay oo la soo celin maayo way dareensan yihiin. sidaa awgeed bay waxa iyadana kala dagaalamayaan. isku day marka xasadkoodaas inaad adiguna kula dagaalantid oo aamiintaada iyo tan imaamka iswaafaji salaamta islaamkana faafi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maxay kaala tegi? dadka qaar baa laga yaaba in lagu yidhahay bal wuu khafiifo waayahan salaamtii baa ka badatay, haddeenu naga tegay waa soo gelahaya wuu imaanahaya war nafti baad noogu keentay. waxaa laga yaabaa qof hees dhegaysanaya hadduu yimaado inuusan dan ka gelin, ayadoo la iska gabiya haddii la yidhaha inuusan dan ka gelin, laakiin assalaamu calaykum dhowr jeerood ku soo noqnoqotay markaanu salaam badanaa buu ku leeyahay. salaanta kugu filan tii horaa kugu filan maxaa baasha usoo celinaysaa buu ku leeyahay, oo maxay kaala tegaysaa adiga? waxa dhib oo ay kugu hayso inaan kuu duceeyo ku raado allah dushaada nabadgelyo yeelo, ilaahay ha kuu naxariisto. waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo taas la diido in loogu duceeyo, hadhowna arjiyo qoraal usoo qortay masaajka laygu soo duceeyo. maxaa masaajkaa tii mar walba kugu hoobanaysay masaajka ka hor kugu hoobanaysaaba diidan tahay? ayib, waa midda 15aad. iyo faa'iidada 15aad waa asbaabta waxay ka mid tahay muslimiintu ay isku bartaan oo isku weheshadaan. sidaa awgeed buu nebigeenu leeyahay, idaa laqaya rajulu akhaahu lmuslim, qofku walaalkiisa muslimka ah haddii uu la kulmo, falyaqul assalaamu calaykum waraxmatullaah, ha ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaah. inaad taqaanid iyo inaadan aqoonin midna shardi ma ah. soo haddeer maynan arkayna calaa man carafta waman lam tacrif, qiyaamada aakhiru zamaanka calaamadaha lagu gartana waxaa ka mid oo nebigu tilmaamay salaamta loo yaqaana salaam khaas ah. waa maxay ninkaad weji garanaysa inaad salaamtay assalaamu calaykum, hadda inay taasi taagan tahay bal qof aadan aqoon adugu intaa ku dhihi assalaamu calaykum waraxmatullah, cabaar buu kusii fiirinaya. wuxuu kuusii fiirinayaa wuxuu leeyahay, talow xaggee buu kugu arki jiray? waa kan ku salaamaye xaggee kugu arki jiray?
miyuu ku yaqaanay? Haddaad xasuusan weyd meel qofka isku arki jirteen, waxa laga yaabaa inay istiraahdeed waxa qof kale kugu khaldahay. In marka qofku uu noocaas u dareemo wuxuu inay wax fog tahay waxaa keenay ku dhaqankii sunnada nebiga laga fogaaday sallallahu calayhi wasallam. inaad noolaysi marka isku dayo dadka la baro sunna caadi ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Maxaan kuu qabtaa? Maya waa ku salaamay walaalkay muslimaat. Mid kale ku dhe ummaddii hala faafiyo dhaqan caadi uu markaa noqonayaa marka oo dadka dhexdooda caadi ah qof kastoo muslima astaan u ah. Waa midda 16aad ee waxay sabab u tahay salaamta in la faafiyo xasanaad badan inaad ku heshid. Nin baa nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu arkay nin salaamay asalaamu calaykum. Markaasuu nebigu calaykum salaam 10 mar mid labaad baa yimid oo nebiga salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi 20 mid saddexaad baa yidhi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu 30 macnaheedu waa maxay? Kii asalaamu calaykum keliya yidhi salaam saxuu nebiga ku salaamay sallallahu calayhi wasallam laakiin 10 ajar baa loo qora. Kii asalaamu calaykum ku daray waraxmatullaahina salaan saxay ahayd oo inta uu ku gaabsan karayo 20 ajar baa loo qoray. Kii saddexaad ku sii daray asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhuna waa midda ugu fadliga badan oo ugu sarayso 30 ajar baa loo qoray. 30 ajar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu sakinka intaa la eeg inaad ku heshaay waxa weeye ilaahay agtiisa wax ka qiimo badan waay. Aad bay ilaahay agtiisa qiimo uga leedahay. Waa midda 17aad ee in salaanta la faafiyo oo bulshada la gaarsiiyo waxay ka mid tahay sunnadii nebi maxamed oo la faafiyey oo la dhaqan geliyey iyo diintii ilaahay oo hirgelinteeda dadka lagu faafinaya ka mid tahay. Markaa dadka salaamaysa ogow diinkii ilaahay baad faafinaysaa, sunnadii nebi maxamed baa xambaarsan tahay. Muslimkaa salaantaa kugu jeclaan gurigaaga ha dayicin. Markaa soo gelaysa ku bilow asalaamu calaykum waraxmatullah ogow inta albaabka isu soo gargaracay iska soo dhex fariisatid sax ma bahal baa taadi soo qof muslima ma tihid, soo diin ma lihid, soo ilaahay kuma sharciyeen. Gurigaaga iyo ilmahaaga markaa soo gelaysa nabad ku soo ga. Haddaad xaaskaaga iyo ilmahaaga ku tiri kahor asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ilaahay dushiina nabadgelya ha yeelo, ilaahay ha idiin naxariisto, ilaahay ha idin barakeeyo hooyada iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo aabbaha iyo ehelkii guriga joogay. Oo iyaguna intii oo kale ay kugu duceeyaan, hadhow markaad baxaysina intii oo kale aad ugu duceysay yaaba ka fiicanba. Bulshadii markaad u timaado u ducee. Marka sunnadii nebiga qof xambaarsan baa too diintii ilaahay faafinaye ha isdhayalsan. Qodobka 18aad, qofka salaanta islaamka faafinaya wuxuu ku tusinayaa inuu yahay qof tawaaducay oo kibir ku jirin. Qofka hadduu kibir iyo isla weyni ku jiro xoogaa waxaa laga yaabaa inuu asagu iska jeclaysta in la salaamo laakiin asagu uusan dadka salaamin. Cudurka qayb badan oo culimmada ka mid ah xataa waa qabaan ogaada. Mar walba wuxuu rabaa asaga in la salaamo asalaamu calaykum waaye waalaykum salaam. Wuxuu rabaa musaafaxadana asaga in la salaamo sheekhu salaamtana asalaamu calaykum. Qorshahaba qayb badan uguma jirto inay ayagu dadka salaamana asalaamu calaykum yidhaahdaan. Asaga unbaa sugi khalad wey arrinkaas. Hawshaanu culummo iyo caamo iyo akhyaar iyo odayaal iyo dumar iyo kuwa dhaqan iyo isimo iyo da'yar waa sunna nabiga u wada taala. Saxaabada qayb ka mid ah inta suuqa u kalaha qofkii suuqa u sii socday iyo kii ka soo socday intaba way salaami jireen. Waxba ka soo gadan maayo adeega suuqa dukaan ugama furna. War maxaad meesha ka raadinaysaa markii la yirina dee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh intaas qof maanta haddaan soo salaamo oo intii kale iyo celiyan wax la sahlada la dayici karaa bal meeshay ka taajirayaan fiiri ajar ka raadinaya. Innagana culimmadu waxaa laga yaabaa qayb badan oo ka mid ah aqoonyahankii inay weligood ka sugaan ayaga in la salaamo oo la musaafaxayo oo la gacan qaado laakiin aysan dadka salaamin waa khata arrinkaas waa in la saxo. Oo qofka culimmada uu khayrka dadka ka horreeyo asagu dadka salaama asalaamu calaykum. Taasina waa qodob oo nabigeena sheegay sallallahu calayhi wasallam maa tawaaduca axadun lillaahi ilaa rafacahu llah, qof ilaahay dartii u tawaaduca ee kibirka isaga daaya ma jiro ilaa ilaahay miqaamkiisa kor buu ka yeela, ilaahay baa darajo ku siinaya. Marka dadka waxba magaca kaga raadina ilaahay waxaad kaga raadisaa wanaag. Qodobka 19aad, salaanta oo la faafiyaa waxay ka mid tahay xuquuqda walaalahaaga muslimiintahay ay kugu leeyihiin oo tirada badan qayb ka mid oo aad gudanaysid bay ka mid tahay salaantaani. Sida awgeed baa nebigu sheegay xaqul muslimi calayka, qofka muslimka ah xaqa uu dushaada kugu leeyahay 66 weeye, 6 baa ka mid ah. Maxaa ka mid ahaa? Idaa laqiitahu fasallim calayh, haddii aad walaalkaaga muslimka la kulantid salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah, kay rabta ku dhih inaad basataana kuu khayr badan.
marka waa xuquuqdii walaalahaaga muslimiinta ay kugu lahaayeen gabal ka mid oo aad gudanaysid wey. Qodobka labaatanaad faa'iidooyinkoodu intaa way ka badan yihiin, laakiin intaan ku gaabsanaynaaye qofka dadka salaame ee salaamta bilaabee faafinaya waa qofka dadka ilaahay ugu dhowaansho badan waaye, ugu aanaysan, ugu xigta, ilaahay ugu xiga xagga baacada iyo cibaadada. Sidaa awgeed buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, awla annaasi, qofka dadka ugu awleysan, ugu aanaysan ilaahay oo ugu dhowaansho badan oo salaamta inuu bilaabo ugu muhiimsan, man bada'a bisalaam, qofka salaamta bilaabo wey. Xadiidka wuxuu tilmaamay atwacukum lillaah, kan ilaahay idinku taaco badan oo ilaahay subxaanahu watacaala idinku dhowaansho badan kaa asaga ayaa salaamta idinku bilaabid badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, cuqdad ma qabo, xasaasiyad ma qabo, cid wax kalama dhexeeyaan. Xataa haddaa qofka isku dhacsantiin walaalkaayo wax idiin dhexeeyaan, waxa idiin dhexeeyana waa masalo. Salaamta islaamkana islaamka iska leh hebel ma leh. Labaatan kaa faa'iido oo ay leedahay salaamtu iyo ka badanba islaamka in la faafiyo waa mas-uuliyad kulligeen inoo wada taalo, la rabo inaynu u istaagno oo aynu faafinno oo ilaahay ku raalligelinno oo rasuulkeenna ugu dayanno oo ay noqoto shaciire iyo dhaqan muslimka u gooniyo oon dadka kale kaga duwanahay. Waa wax inoo gooniya aynaga. Subax wanaagsantii carabtu ay aqoon jireen waa bedela sharciyon, assalaamu calaykum waraxmatullah, muslimiintaana iska leh, muslimiinta ayaa iska leh. Kayfa, sidee buu yaruddu u radinayaa assalaama, salaamta uga radinayaa calalkaafiri, gaalka dushiisa, idaa salama, hadduu salaamo. Ya ya ya, su'aal sax. Qofku hadduu yahay qof dumar oo ajanabi ah, maadaama labaatan faa'iido sheegnay oo salaamtu ay leedahay, labaatan kaa faa'iido oo salaamtu ay leedahay, wax raganimo iyo dumarnimo kala soocaya miyaad aragteen? qur-aanku idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, wax qur-aan ah iyo sunno nebi oo odhanaya dumar salaamta islaamka ma salaami kartaan ajanabi ah, ama ragow dumar ma salaami kartaan, dumar ona rag ma salaami kartaan. Salaamtan ka hadlayna waa middan afka ah, adinka qaadka isgacanqaadka maaha, hawshaas waa hawl kaleeto oo aan ogahayo sariixa ma jirto. Laakiin culummadu qaar waxay leeyihiin dumarka ajaanibta lama salaami karo salaamtaas, qaarna waxay leeyihiin dumarka ajaanibta waa kala qaadaynaayo maamooyin waayeela hadday yihiin oo aan la danaynaynin iska salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. gabar dhallinyara hadday tahoo shabaabad ah, xaggana ay bilic leedahay soo jiidasho leedahay, salaamta ay kaa radinaysa iyo afkaas iyo muusoodkaasaba laga yaaba inay wax kaa raacaane, ha isku taaban, nigees ka marbay kuleeyihin. Culummada qaarna waxay leeyihiin waana sida saxda ah, mar kastoo fitne aamin laga yahay, wax ujeedaahoo guracanna aadan ka lahayn, gabadhuna aysan ka lahayn in adiga lagu salaamo oo gabar ajanabihi ku salaantaa, wax mushkilaa male. Adigu inaad salaamtidna wax mushkilaa male. Hadday badan yihiinna kuwa sii jiraan oo gabdho badan yihiin ama gabdhuhu rag badan ay salaamayaan, hal gabar ay salaamayso, marka waa la isa salaami karaa haddii fitan aamin laga yahay. Kayfa, sidee buu yaruddu qofku uga celinayaa assalaama, salaamta, calal kaafiri, gaalka dushiisa, idaa salaama, hadduu salaamo. Awal waxaan ka soo hadlaynay muslim muslim salaamay, laakiin waxa xaruntaada islaanimada kugu soo galay oo aan diin kula haysan iyo salaamta aad faafinaysay gaal, markaasuu ku salaama. Idaa goortii salaama uu salaam ay salaamaan calaykum dushiina ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisu, faquuluu waxaad dhahdaan wa calaykum dushiina ha ahaata dhahaya. Xadiidkan bukhaari iyo muslim baa wariyey, wuxuuna lahaa dhammaystiran oo nebigu wuxuu yidhi markay idin salaamayaan waxay idin leeyihiin assaamu calaykum, assaamu. Salaamteenna waa maxay? Assalaamu soo maaha, assalaamu oo laam wadata, laam alifka ka jaraya, markaasaa waxaa soo baxaya assaamu. Assaamuna waxa weeye assaamu calaykum dukum daakum noqdo, xabad laydinkama arka wey eber noqda. Marka intaasuu kuu dhex gelinaya, adduunyada nimanka yuhuudda wax ka makri badan lama arko, say wax u leexinaya. Soo ilaahay qur-aanku meesha yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, hadalka meesha uu lahaabay ka leexinaya yuhuuddu. Marka meeshii assalaamu la rabay laam alifkaasay jarayaan, laam alifkii haddii la jarana macnihii waa isbedelay, oo meeshii ahay assalaamu calaykum dushiina nabadgelya ha ahaato, assaamu calaykum waxay noqonaysaa tan dhimo ilaahay nafta kaa qaad. Markuu yuhuudi uu marka ku yidhaahda assaamu calaykum oo ku habaaro, annaa tirahay wa calaykum, macnaheedu waxa weeye adiguna dhimo. Weliba nebigu wuxuu sheegay aniga tayada waa laga aqbalayaa, ayaga wa calaykum haddaan ku yidhahdo way dhimanayaan, laakiin ayagu maanta oo dhan hadday u hayaan assaamu calaykum dhimo maxamedow, waxba ka tarimaysa, waxba iga tarimaysa.
qodobkaasi marka waa cilo uu nebigu raaciyo markay idin salaamayaan. Laakiin culimmada qaar baa waxay ka hadleen, gaalku hadduu ku salaamo salaam caadi ah oo aan wax labida lahayn oo aan laqdaba lahayn oo aan hoosaasin lahayn ee xuruufteedu bannaanka ay taalo kira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu oo wixii laam alif ahaya hawshii dhan uu si fiican kugu hikaadiyo ha kaaga aadan. Culimmada qaar waxay yidhahdeen wacalaykum taasaan taagnaanayna ma ka dhaqaaqayno. Laakiin iskaala waxaa imaanaya gaalkaanu markuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dusheeda nabadgelya ha noqoto, allah kuu naxariisto, ilaahayna ha kuu barakeeyo oo sidaa kuugu duceeyey isagana aada ku tirahda wacalaykum muxuu noqona dee intaas aad tiraa anaku iri wixi dushaada naxariis ha ahaato, baraka ha ahaato, nabadgelya ha ahaato, waa kaasa. Culimmada qaar baa waxay maya wacalaykumta waxaan u niyeysanayaa inkaari ha kuugu dhacdo gaal baa tahay bala kula tagtay. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin ka mid ah salafan wakhalafan, haddii salaamtiisu ay waadix tahay oo aan wax dhibu ku jiroon salaan caadiya uu ku salaamo si caadi aad kaga radinaysa cadaaladda qur-aanku ina barayna taasaa u dhow bay yidhahdeen. Ilaahay qur-aanka wuxuu ina faray dadka aan diin ahaan idinla dagaalamayn guryihiinana aan idinka saarayn inaad u cadaalad samaysaan ilaahay idii diidi maayo laa yanhaakum ullahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim, inaad u baarinimo samaysaan cadaaladna kula dhaqantaan. Cadaaladda hadduu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaad tiraa inkaaro kugu dhacday waxay leedahay cadaalad ma ah. Waa midda labaad qur-aanku wuxuu sheegay asalka ay gaaladu leeyihiin markay ina salaamayaan waidaa jaa-uuka xayyawka bimaa lam yuxayika bihi llahu soo maaha, markay kuu yimaadaan waxay kugu salaamayaan waxaan ilaahay kugu salaamin oo ah assaamu. Laakiin hadday dhacdo wixii ilaahay salaam inooga dhigay laftirkooda inay nagu salaamaan waa laga radinayaa culummada qayb baa qabta. Marka aaraadaasi culummadu kaleeyihiinoo qolo qabta waxba laga radin maayo wacalaykum baa loo taagnaan, iyo qolo qabta waxa weeye haddii ay salaamtiisu waadix tahay waa laga radinayaa way jiraa, way jiraa labadaba. Waa sa waxaa laga yaabaa, waa su-aal sax sax. Su-aashaa waa sax, waaba gaal eh danta uu iga leeyahay uu ugu ducaynaya maxay tahay, waxaa suurtoobi karta xadiiska ku sugan tahay. Qur-aanka kariimka ah ilaahay wuxuu nagu baray waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha. Aayadda u fiirso, haddii la idin salaamo ficilkan majhuul baa loo bineeyey, ciddii ina salaamaysay aayaddu ma sheegin, waxay sheegtay haddii la idin salaamo. Aniga hadda haddaan idhaahdo haddii la idin yimaado muslimna ma sheegin, imaatinka gaalna ma sheegin, ragna ma sheegin, dumarna ma sheegin, ficil majhuul loo bineeyey weeye. Haddii la idin salaamo, salaamtii la idin salaamay laftirkeedii ku celiya ama mid ka wanaagsan? Culummada marka daliishanaysa in gaalku salaam waadixa hadduu la yimaado laga radinayo waxay yidhahn horta aayaddu ma kala qaadin oo waxay ina fartay qofkii wanaag inugu salaama wax ka fiican inaan ugu jawaabno, waa kow. Waa midda labaad qur-aanki baa wuxuu ina farayaa cadaalad, inaynu gaalka cadaalad kula dhaqanno waa labo. Su-aashaada ku saabsan gaalku waaba gaala muxuu iga ducaynaya, horta gaaladu waa kala duwan yihiin, asagoo dee ilaahay ku gaaloobay. Hadda bulshadan aan ku dhex noollahay waa bulsho kristaan oo gaala ah badankeedu, laakiin marka la yidhaahdo iska dabacsanaanta iyo cadaawad badan inaysan qabin waa wax caadi oo qof walba garan karo. Qur-aanka kariimkaana kristaanka hawsha uu ku sheega dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaanan, maxaa ka dambeeya wa annahum laa yastakbiruun. Kristaanku marka xoogaa waa ka duwan yihiin qolyaha yuhuuda. Qolyaha yuhuudaahi mar walba waxay rabaan shuhuro iyo caanbixid iyo adduunka inay ka taliyaan iyo dhaqaalaha iyagu inay hogaamiyaan, cid kasta oo ay ka dareemaan hawsha inay loolanka loo jirtana
waxa weeyaan cagta marinaya hatta nabiyada ilaahay haday ka dareemaan nabi ilaahay arkayno iyo nabi ilaahay marka duu yimaado suldaan hawshiis waa meesha ka baxaysa nabiyada ilaahay bay ku leenaya laakiin kuwaani waa iska ruubaan iyo qisiisiin iyo meelaha kaniisadaha isaga jiraan waxay qabaan inaan la isdulmin saasi asalata saasa waa waxa dhici karta marka wax dar inuusan ka lahayn oo ay salaantaan hadda waxaad aragteen guwa inoo shaqaynayo guryaha jooga maasha allah iyo tabaarakallah iyo insha allah way iska barteen waa iska barteen caadi bay iskala qabsadeen hadday arkaan marka bulshada islaamka ahaa dhaqan ay leedahay inay tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asagoon islaam ahayn inuu isaga kaa duceeyo waa wax dhici kara laakiin adiga maxaa kaaga aadan haddaad ogaatay inuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu uu kuu duceeyey ilaahay ha kuu naxariisto oo waxa weeyaan ha ku badbaadiyo oo waxa weeyaan ha ku nabadgeliyo intuu ku yidhaahdo adigu inaad tiri ilaahay ha ku cadaabo oo waxa weeyaan ha ku saagsaago oo inkaar kugu dhacday waxa weeye dee culimmada badankeedii baaba qabtaba qaybtan waa calaykum tahay in loo taagnaado laakiin culimmada qayb ka midana waxay qabaan cadaaladdu waxay ku jirtaa in siduu ku yiri lagula dhaqmo cadaaladdu waa taas bay yidhaahdeen لا بس فراح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرعون مركي لو دعي نبي الله موسى إله لاين السلام على من اتبع الهدى بكبير هذه hanuunka ciddii raacda dushiisa nabadgelyo ha ahaato waxaa soo maray gaalku agtaada hadduu ku hindhiso oo weliba alxamdulilaahi yidhaahdo maxaa lagu oranayay yarxam kalaa lagu oranaya haddii kalaa lagu oranaya allah kusoo aamush waa duco allah ku nabadgeliyo adduunyadaada ha kuu nabadgeliyo aakharada ku raxmadda xataa waxay ula niyoon kartaa ilaahay ha kusoo islaamay lanna islaamnimada waa raxmad ah waad u niyoon kartaa marka inay masale culummada qaar ka mida qabaan ayaynu masalada u sheegnay oo laga faa'idayso berri ka maalin haddaad aragto qof gaal ah oo qof kale salaam waadixa ku salaamay qof u jawaabayo u falcelinaya oo sidii muslimkii salaanta uga radinaya madhab culummadii qudamada ahayd oo weliba salafka qayb ka mid a saxaabada xataa qayb ba qabtay in looga jawaabo ya ma waa caadi waaye salafka qayb badan baa qabay adducaau cinda samaaci siyaaxi diiki wa nahiiqi alximaar waa laba masalo oo muhima labadaani adducaau ducada lagu ducaynayo cinda samaaci siyaaxi diik digaaga qayladiisa maqalkeeda agteeda iyo wanahiiqi alximaari dameerka qayladiisa luqada carabiga iyo luqooyinka kale waxay ku kala fasaxsayin waxaa ka mid a aynaga dameerku waa ci lo-du waa ci digaagu waa ci wax dhan ci baan u naqaana laakiin luqada carabigu intaba maga ariga iyo lo-da iyo geela iyo dameerka iyo digaaga mid walba waxay u taqaanaa waa luqo aada u baaxad weyn waaye sida ogeed ba culamada qaarkood waxay yidhahaan wax koobi kara luqada carabigu aan nebi ahaynba lama arko mid walba magac bay u taqaanaa qayladiisa iyo wanahiiqi alximaar dameerka qayladiisa marka dameer qayladi haddaad maqashid maxaa kaaga aadan digaagsa qayladi haddaad maqashid maxaa kaaga aadan idaa goortii samictumaad maqashaan siyaaxa diikati digaaga qayladiisa fas'aluu weydiista allaha alle min fadlihi ixsaankiisa iyo wanaaggiisa weydiista ilaahay baa fadligiisa la weydiisanayaaye digaagga beri mayse fa innahaa digaagu ayadu ra'at waxay aragtay malakan malag bay aragtay waidaa goortii samictumaad maqashaan nahiiqa alximaari dameerka cigiisa iyo qayladiisa fatacawaduu magangala billaahi alle min ashaydaani shaydaan ka magangala fa innahu dameerku ra'aa wuxuu arkay shaydaanan shaydaan buu arkay ciwaankan kalena aan ku dara waa la mid a adducaau ducada cinda samaaci nubaaxi lkilaabi eeyada qayladooda maqalkeeda agteeda ducada lagu ducaysanayo billeyli habeenkii ay ciiyi haddaad maqashid maxaad samayn oo ku ducaysan idaa goortii samictumaad maqashaan nubaaxa alkilaab u fiirso nahiiq nubaax siyaax saddex baa lagu kala macnayay eygii iyo dameerkii iyo digaagii dhawaqooda midba macna luqada carabiga u taqaanaa ya nubaax baa liyakan nubaaxa nubaaxa alkilaabi eeyaasha qayladooda wa nahiiqa alxamiiri iyo dameeraha qayladooda billeyli habeenkii fatacawaduu magan gala billaahi alle
من الشيطان الشيطان كما قال فإنهن إياشي ضميره إيدي ضميره يرين وحي أركيان ما شيء لا ترون إذنك إذن أركين. أبو داود بحديث كان وريه كي هريتنا وحا وريه بخاري مسلم حديث كان هري إذا سمعتم سياح الديكتي لفظ ليس وحا سوار وري إذا سمعتم سياح الديكتي بالليل وأمرك إلهي وحلا ويدي سنة يدقاق عيقي ساد مغشيد هبين كيني تايقيل ديس اللي بيجي طمانك مالك ماشي سيمر يسوي دقاق غير ذات كم غشيت بين الإلهي بريز ما مركا هبين كي بيقصي سهبين كي وغلو هل كان واحد قاتي سببته محيط هي دقاق عيجي سمر كان مغشو الإلهي فضل يسوي دي سنة يسيد ملائكة أرك يساب عليه وملائكة هذي أركتان دي ملائكة هذي أركت مال ملاج ملائكة من سوا خير لقى ما فيش مدة كلام ماشى سملك هدوه شو قد دقاق يا ملاجي وملاج ماشى وكاركين أدوقنا هذا إلهي بردي وحدعي كرت ملقونا إنه ماشى كوتا غيره آمين كويره هذا وآمين تادية تي ملقى إلهي كل ميو والدعاء هذا ماشى مقبولك ونقط قضو كسوة قضو حديث واحد ترى تلمام يا نبي إنه يري لا تسب الديكة دقاقها عاينة فإنه يوقظ للصلاة تذكر صلاة أتوسية وقت ياس ما غنى هذا ركتين عشان تصلاة الدقاق وعية وأدي ما بيجي هذا تذكر غارقوت وعية عشان تصلاة ضبة صلاة كسر وقت ياس مركو قالوا دقاق وعية marka salaadu dadku u toosiyo digaagii la yiraa waqtiga salaadu u ciyaa hadii la yiraa caayay salaadu ku toosiya waxay ku tusin ama markuu ciyay malag buu arkay ka faa'ideeyso qofkii wax un wanaaga ku faa'ideeyay wax un maamusid iyo karamu ka mudan yahay meel ka dhac kama mudno caay kama mudno waxa way aflagaada kama mudno ee wuxuu ka mudan yahay wanaag sababta digaaga iyo aadamaha ka fadli badan aadamaha fadli badan qofka gaalka ay xataa duu wanaag ku galo abaal ku galo macallin ku yahay macruuf adduunyo wanaaga kula dhaqa maadaama wanaag ku galay wax ku taray qodobkaas waa qodob fas'alullaha min fadlihi ilahi fadligiisa weydiista ilahu fadligaaga ihsaankaaga ku weydiisanaya waxaad meesha ka ogaatay xayawaanaadkaas aad arkaysaan inagu xeeran oo eyga iyo dameerka iyo digaaga iyo waad ogtihiin oo isa caqliba lahaynba دوقا اي دوقا يان با وحو حنبارسن يحي ديجيتان يا بشار بل اديق اي دوقيس يا ضمير دوقيس يا ديغاق دوقيس انو درسي كاغا سوبخا اي كان يا ضمير كان عيي عيغودو وحو حنبارسن يحي ديغنين او ميشا شيطان با جوغاي اركين مر هادو غوبتا شيطان جوغ شيطان حد كفلان وسواس معناه انو كو سو ريدو صلاه دينو كا خريبو adiga laftigaa niyadada inuu haleeyo wuxuu inuu ku sawiro aleelahay fursad baa ku soo baxday hadda ka horan maqlay eeyga iyo waxa la ciyaad dameerka waa inaad tiraahdo shaydaanka iska naarto ilaa shirkisiga badbaadi digaaga cigiisi marka maqashidna inaad bishaareysato tiraad aleelahay meesha fursad baa ku jirto malag baa ka agdhow ducayso si malagu aamin kugu yiraado waa isugu ka waafaqdo waxa dhici karta marka waxyaalahaas meelaha iska joogjoog aad arkay sidoo waxba macnaaba kula lahaynba dhawaaqoodaas ilaahay digniin iyo bishaare inuu ku soo raaciyo ayaa dhici karta waxa meeshii nooga soo baxay xadiidka dambe markay inuu fiirino digaagga iyo eyga iyo dameerka inay dhici karto inay arkaan makhluuq inay nagu arkaynin sababtoo ah digaaggi muxuu arkay malag aduguna uma jeedid eygi iyo dameerki maxay arkeen shaydaan aduguna uma jeedid mana arkaysid sidaa awgeed baa xataa aragtida waxaa weelaysaa inay maqlaan digaagga eyga dameerka xoolaha waxaynan inagu maqlayn oo nabigeenu sallallahu calayhi wasallam qubuuraha dhexdooda markuu ka waramayay waxa qubuuraha dhexdooda ka jira wax kasta oo noolaahi way maqlaan jinka iyo insiga waxaan ka ahayn dadka la cadaabayo qubuurta dhexdooda lagu cadaabayo qaylada ka baxaysa arigu wuu maqlayaa oo geer wuu maqlayaa marar badan soomidaan qubuuraha dhexdooda xoola ka soo yaacayo soo didaya qaylay maqleen wuxuu nabigu tilmaamay haddii aad maqli lahaydeen qubuuraha cabaata ka baxaya waxaa dhici lahayd qof qof aasaba in la waayo qubuuraha laga kala cararo qofna qof uusan aaseen sidaa awgeed baa jinkii insigiiba laga qariyey qubuuraha dhexdooda macluumaadka ka jira qayb badan oo ka mid ah marka digaagii baa og macluumaadan ogeyn hudhudkii baa nabi suleymaan ku yiri axadtu bimaa lam tuxiit bihi cilmi aadan hayn baan hayaabi nabi suleymaan buu ku leeyahay maanaa adoo hudhud ah anoo nabi suleymaan ay ugu leedahay macluumaadan weli gaarin baan gaara nabigu muuse qoortaha laga gooyo baallaha laga rifo muuse ududka
لكن waa eegayaabi hawshaadu dhab inay tahay in kaleeto marka way dhici kartaa macluumaadka yar xayawaanadka yararka iyo noolahaas iyo macluumaad aan wali gaarin inay gaaraan tartiibso wa fawqa kulli dhi cilmin alim wax badan aan ogeyn bay ogaan karaan wax badan aan arag bay arki karaan wax badan aan maqlin bay maqli karaan laakiin wixii sharcigu ku ogolaaday oo ku yiri magangalkan ilaahay ka magangal shirkiisa kanina ilaahay weydiisa fadligiisa markaad maqashid ku dhaqaaq habeenka maxaa loo cabiray dee habeenka waa waqtiga shayaadiintu ciidamadooda ay soo fasaxaan oo bannaanka keenaan oo ay wax badan fasahaadiyaan wallahu aclam wa sallallahu wa baraka cala nabiyina muxamadin wa alihi wa saxbihi ajmaciin.